kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadaha iyo kale idinkaga yimaada TV ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho barnaamijka aniga oo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya qodobka gabi ahaana caawa barnaamijka aynu ku lafaguri doonana waxa uu noqonayaa dunida oo dhan waxaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta haweenka adduunka oo ku asteysan maanta oo kale oo 8 bisha Maarso ay ku beegan tahay iyada oo taa laga ambaqaadayo ayay haweenka Soomaaliyeed waxa ay maanta ogeen munaasabado fara badan oo maalintaasi ay ku weynaynayaan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa matalaada siyaasadeed ee dumarka iyo 2016 doorashooyinka la filayo inay dhacaan iyo kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin. munaasabado fara badan ayaa waxa ay ka kala dhaceen gabi ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Munaasabadahan oo lagu oogayay ama lagu weynaynayay maalinta haweenka adduunka oo ku asteysan maanta oo kale oo bisha Maarso ay ku beegan tahay 8. Haweenka Soomaaliyeed oo qayb ka ah haweenweynaha dunida ayaa waxa ay iyana qabteen munaasabado waaweyn oo ay ku weynaynayeen maalintan. munaasabadahaasi qaar ka mid ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah iyo ururada u dooda xuquuqda haweenka iyo xuquuqul insaankaba waxaa laysla soo hadal qaaday matalaada siyaasadeed ay tahay in ay dumarku ku yeeshaan marka laga hadlayo xilalka muuqda ee dowladda Soomaaliya. munaasabadahaasi qayb ka mid ah oo Muqdisho ka dhacday waxaa ka qayb galay wasiiradaha haweenka u qaabilsan dowladda sida wasiirka xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka. sidoo kale waxaa iyana goobjoog ahayd wasiirada Mahad Cabdalla Cawad oo ah gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. xildhibaanada baarlamaanka uga jiro haweenka Soomaaliyeed ama ummatala ayaa iyana ka dhex muuqanayay kulankaasi. Khadiija Maxamed Diiriye waxa ay ka mid ahay dadkii kulankaasi ka qayb galay isla markaana hadallada ka jeediyay. Maanta waa maalintii haweenka adduunka. aan isu hambalyeynayno dhammaan haweenweynaha caalamka oo dhan, gaar ahaan kuwa dunida muslimka, kuwa Soomaalida oo dhan, meel kastoo ay dalka gudihiisa dibaddiisa uga sugan yihiin ama ka joogaan. Waxaan soo qadamayaa marka hore hambalyo 8 Maarso 2016. su-aasha haddaa wax iga weydiiso, waxaan rabaa inaan dib u noqdo. Waxaa laga hadlayo sidee lagu heli karaa su-aal marka la geliyo kootada haweenka. Dabcan waxa waaye xuquuqna la isma siiyo, waa la raadiya. Waa wax in la raadiya u baahan, in loo dhabar adeega u baahan, in oo jid dheer loo maro u baahan. maanta markaan ka hadlayno 130 in haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalkooda uu noqdo laftirkeeda, waxyaabihii aan kasoo shaqeynay ahayd oo aan ku koobnayn kuraasta baarlamaanka, waa jooga agaasimihii guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. waxaa kaloo jooga shaqsiyaad kale oo muhiim ii ah howlihii baaxadda weynaa aan soo qabanay, oo aan rabo shibra walaashay iyo qaada inaan ka xuso waxqabad taariikh leh oo dalka iyo dowladda Soomaaliyeed dhaxalgal u ah ayaa looga tegay. Caalamka gacan weynay nagu siiyeen guud ahaan dowladda, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. waxaa la gaaray intii qaran burburka nagu dhacay iyo intii ku meel gaarka lasoo maray, iyo dowladda hadda ku meel gaarka laga baxay xilligan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay madaxweynaha. xukuumadii isbabedelay gudaheeda in la gaaro waxaan horey Soomaaliya u gaaray.
qorshayaasha soo dhan waxay salka ku hayaan horumarinta xuquuqda aadanaha xuquuqda haweenka iyo caruurta haddii aan wax ka xuso waxaa ka mid ah resolutions oo caalamka 1325 ka mid ah Beijing platformka oo Soomaaliya markii ugu horreysay ay saxiixday isagoo abuurmay xilli dowlad la-aan dadka soomaaliyeed ay yihiin 1995 laakiin waxaan qalinka ku dubnay anigaa saxiixay 30 August oo ahaa deadline maalintii ugu dambeysay 2014 sideego oo qabyo qoraalkiisa aan ka tagnay he for she qabyo qorsho howleedkii jinsiga iyo sharcigii ugu horreeyey ee dalka soomaaliya laga hirgeliyo ee xadgudubka kufsiga oo dowladda soomaaliya iyo dadka soomaaliyeena lagu ammaanay xaakimka maxkamadda caalamiga ah inuu yahay sharcigaas waa hagaag daawadayaal sidoo kale munaasabadaasi haweenkii mas-uuliyiinta ahaa ee ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirada xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo sidoo kale wasiirada caafimaadka xukuumadda federaalka ee soomaaliya in la siiyo bosishinada wasaaradda haweenka wasaaradaha kale oo sidaasoo kale oo ku xiga aanan la gaarsiinin heer intaa kasii dheer ama portfolio weyn aanan la siinin runtii waxaad arkaysaan in arrintii wax iska bedelayso ay arkayaan soomaaliya gabdhaha inay leeyihiin waxqabad leeyihiin wax qaban karaan sida ragga oo kale sheekadii ahayd gabadhi waa caruur caga weyn ma si fiican uma aqaana maamaada iga maqan tahay waa la beeniyey ma jirto haddeertaan gabadhu waxay qaban kartaa inta uu qofka ragga ah uu qaban karo wasiir way noqon kartaa kabaasitigeeda uu lamid yahay caqligeeda uu lamid yahay wax waddanka inta uu ku tari karo qofka ragga ah ayay ku tari kartaa runtii taasi horta hore banaankay taallaa hadda qofka ka qarsan tahayna ma jirto inaan helno gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka inuu champion gender activisto u noqdo waa horumar aynu gaarnay taasina anigu personal waxaan aaminsanahay haddii la helo xuquuq dadkay u siman yihiin gabadha iyo raggaba ay u siman yihiin in aan wax ka qaban doono dhibaatada dadka haysta oo dhan micnaheeda haddaan sii faahfaahiyo afqaladna ku sheego anigu waxaan leeyahay gender equity can be a solution for gender problems or all gender problems maxaan sidaa u leeyahay waxaan saa u leeyahay kasoo qaad unitka gurigaaga kasoo qaad lix caruuraad leedahay saddexna ay yihiin wiil saddexna ay yihiin gabar waxaad bartay saddex waxbarashaad geysay waxaad geysay jaamacadaad ka bixisay way ka baxeen shaqay heleen way ka baxeen way gursadeen waxbay dhaleen sidaas horumarkoodii waad ka shaqaysay saddexdii gabdhaha ahaana waxaad tiri gud furayso hooyad noqonaysaa xaasad noqonaysaa waxba qabanin gurigaagii gudihiisii bay waxay ka dhantaalan tahay 50% horumarkaad gaarsiin lahayd gurigaaga taasi waxay impact ku noqonaysaa society-gii aad ku dhex jirtay hadhowdina waxay qayb ka noqonaysaa horumarkii waddankao dhan in 50% uu ka maqan yahay marka waxaad dareemi kartaa awoodda ay gabadhu leedahay haddana waxaa la yidhi soomaalida 60% iyo ka badan waa gabdho marka ka fakir 60% dadkii waddanka wax ka qaban lahaa ama horumarka gaarsiin lahaa inaadan u ogolayn inay iyagu marka hore wax qabsadaan iska daa inay waddanka wax u qabtaan marka taasi waxay ku tusaysaa equity-ga inuu yahay problemka ugu horeeya oon u baahanahay inaan waxka qabano runtii waxaan leeyahay haweenka soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo waxaan leeyahay haweenka soomaaliyeed meel walba oo dadaal iyo dagaal ay kaga jiraan hambalyo gobollada oo idil waxaan rabaa inaan xuso haweenka soomaaliyeed amaba ku geeriyooday ayagoo difaacaya waddanka ama ayagoo danahoodii bini-aadannimo maraya gacan xaq dara ah ku geeriyooday ayagana inaan xuso oo baroordiiq aan uga bixiyo maanta halkan haweenka waa lafdhabarkii dunida haweenka waa lafdhabarkii nolosha waxaan u malaynayaa 1977-dii ahayd markii adduunka isu imaaday oo la isku raacay in maalin loo dabaaldego haweenka adduunka markii dadaal badan ururada bulshadu ay soo sameeyeen ay arkeen haddaanan
إن محن كيرا هذا للدفاع إن هوانكا إن نبض يقول سنة أنا كل دي كيرين ورودي برشود أو سوت تجاي أي واحد كنتي إن مالين لوجو عامي أو لوجو دفاع هوانكا هذا ما أنت أو أحسدت دماسو دفاع هوانكا للدفاع ما أحكي إن أفكار لجشيء أو لود بالدعو لكن وحال كلول سمي شرعية تحنقه أو لوجو تلاج علي إن هر لو مريو هوانكا أما بقبلها وهجاج داوديال سي موضوع عن بقول كي بصدن يو جبي هام بمتلاد أي هوانكو كويالان يان بربانكا يو دولدا سوماليات صوص عطا يو وحيابها أي كبدالي كرتو سياسة دا سوماليا إنو وح وقفل انقونا أبو وح بدن وقوه قانو وحا استوديها يقول سوغان حريمو فارح قدني أو كاترسان هياد دا SWSO ليرا هدو أو حرونتي دو أي تهي كسمايو كسور دوو برامج كده وقالك وركا ومعصد داوضي على سيدوك كلا استوديها يونيفرسال امقالة مقدشو وحا ايانا كسوغان دنيو محمد علي و دنيا عرشان لو يقانو و كاترسان هياد ايدا دنيا ايانا وحا اي عان كتهاي وغلغلينتا حقوق الانسانكا يو سيدوك كلا حقوق دا هوينكا خدك تلافنك مقالة مقدشانا وحا سيدوك كلا امينكا سيتوسا او قدرتا وزيرة دا هوانكا يو حقوق الإنسانكا حكومة دا فدرالكا سوماليا سهرو محمد علي سودا وادا لما انتين با وزيرة دا هدي اينو كوهر مرنو هوانكو محاي اقوبا هذين ان اي دولة دا كامل نقضان او اي حلال كاقبتان الله وبركاته تمام إجتياك وحدي صدر يا سلام سلام في إسلامك سلام عليكم وحن كلو إدي صدر يا حمبليو هؤلاء كمل والبيجوجان كحمبل وكيد مانتا فرحت إن شاء الله تعالى وحرجين نقول إنن ولكارنا هؤلاء كإسماعيل إدم وهم تقول الحين بقولك بسطن ويهلان هؤلاء كوحواي هرمر وحلا أركي هدي هؤلاء كأنتقب كلين سياسته هرمركي النبضي تتكتك أهلو الجاراي وطن كسان كسان كان محمديها قلنا حي إن إسبتل بقى إسبتل كات أرد عاينا وحا كمت نقوم دونا هدو إلهي إدنو إن كوت أما حوين قوان أما بارلمانكا أما كوهلان كراسة بارلمانكا نمبر عيمان أو أحد قلتك بصدر ما أحا بارلمانكا أما وزير الكلية وحكا لو فينا قوها شقة حنا قطعوا private أما public لبا دبا هنا إشلان هواين كبقول كيف صدّن أرنت هالشيء آت يركلي ولا يضحي هرم مر صدّن كان سوكو كار نبض صدّن كان إيكو كار لكن كان وعلى وعلى أركي وعن حقيقي هدي هواين كم نقدان إن نبض كلي دي للصغير wa ku soo laabanayna mudane wasiir sidan xaliimo sidan ka warqabno siyaasadda Soomaaliya waxa ka jira ishaaysi badan waxay u baahan tahay tamar iyo awood ka badan tan loo maleenaayo in dumarka ay ku jirto ma aaminsan tahay maxay ka tari karaan dumarku haday siyaasadda ku biiraan ama hasantahay marka uu reeso waxaan salaamayaa studiyaha universal shaqaalihiisa Muqdisho fursada iyo chance-ka ay nasiyeen anoo ka faa'iideysanayna marka hore waxaan salaamayaa dhamaan haweenka Soomaaliyeed meel kasto joogan iyo haweenka adduunka ba oo maanta ay ahayd maalintoodii loogu magac daray aanan runtii aad iyo aad aan soo dhaweynay meel kastaba خاصةً وحن سلام يا هؤلاء كتب لنا أن نقوم تلوهم قيمة هي أدي ذن كده حشقيسه محوها أدبن السلام يا هم بلي الله هاي إن عندنا عيدين بنا في ليان كسته نسيبوناك كسر مغنا محي ذي أنا ذي كسر مغنا سؤال شيء ودي سمر كأصل نقدم وحد تري وسياسة دول سكوها هي استام أنا haweenku qayb waxay ka yihiin waxa la isku heesto waxa la isku heesta horta waxa la isku heesto ee dadka siyaasadda hoggaaminaya isku heestaan
ayaan wax ku leenahay waan soo gelaynaa marka bicaus waxaan ahay bulshada ugu badan ee micnaha markii dadka la yidhaahdo tira ahaan waxaan sheeganaa ama sida hadda macluumaadka lagu hayo 60% inaan bulshada ka midnahay aan ka nahay marka siyaasadaas la isku haysto dadka la rabo in la xukumo dadka la rabo in maxay ahayd waxa laga qaybgeliyo la hogaamiyo ayaanu ka midnahay weliba timka ugu badan aan sidaa darteeda usoo galaysa sidaa darteeda ku soo galaynaa aynu siino dunyo oo iyana ku sugan studiyaha universal ee magaalada muqdisho haweenku maxay ugu baahdeen inay siyaasad soo galaan haddii wiilashoodii ku jiraan oo ragga u dhaxayn ay ku jiraan oo walaalahood ay ku jiraan oo aabayaashood ay ku jiraan bismillaahi raxmaan raxiim horta waxaan ka mahadcelinayaa jaaniskan ayna siisay iyo addaan ama studiyan ama uuna siiyey meediyahan universal marka madaxdiisa iyo kulli shaqaalihiisoo dhan waa ka mahadcelinaynaa oborjunitiga ayna siiyeen caawo oo ah maalintii aan ku lahayn adduunka oo feestadeenna ahayn waxaan salaan guud u jeedinayaa meel kasta oo haween kasta adduunka ay ku nool yihiin yar iyo weynba waxaan ku xijinayaa gaar ahaan soomaaliya mid kasta oo gabar ah inay maanta nagula ciiddo ciiddii maanta aan ciidna oo ilaa caawo noo socoto intaas markaan ka soo daadego oo su-aashii aada i weydiisay aan dib ugu laabto horta waa koowe marka ugu horeysaba waa xuquuq asaasiya oon annaga leenahay xuquuqdii aan ku laheen dalkeenna oo ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay hogaankan inaan qabanno midda koowaad waa middaas oo xuquuq aan leenahay waay midda labada waxa waaye waaye aragnimada aan aragnay dalkan oo dalalka annagoo kaleeto oo burburka kusoo dhacay tusaale yar markaan soo qaatay ruwandoo kaleeto markay haweenkooda kaceen oy siyaasadda qabteen oo raggii isqabqabsigii ku heshiin waayeen oo xeerihii fandhaal kala tegey ayay kaceen waad aragtay 65% ayay baarlamaanka ka yihiin 65% ayay dowladda ka yihiin isbedelay keeneen oo adduunkao dhan ku naaloodo afrikao dhan ku naalooto ayagana ku noolaadan marka waxaan walaalaheen leenahay raggii waa idin soo aragnay 25 iyo wax ka badan markan faraha nooga qaada walaalayaalow waddankan aan daba qabanno waa hagaag wasiiradda wasiirad sahro ayaan dib ugu laabanaynaa in badan siyaasadda soomaaliya waxaa hogaamiya dhaqanka xildhibaanada soo socdana waxay u badan tahay in ay dhaqanku soo xuli doonaan maadaama nidaamkii qabiilka dib loogu laabtay sidee ayaa lagu hubin karaa in qoondada haweenka loo qoondeeyey baarlamaanka ay sideeda u helaan waa mahadsan tahay waa dhici kartaa in dhaqankii dib loogu laabto amaba la yidhaahdo odayaashii wax soo xula odayaasha soo xuladooda ma aha wax yacni waxba aan laga leexani karin oo kitaabi ah odayaashu waa odayaasheeni waa walaalaheen waa dadkeeni waa beelihii aan ka dhalane waa wadahadal waa loo furi doonaa waana laga wada hadlaa waana laga wada xaajootama haddaba waa soo xuleen gabdho haddaba waa aaminsan yihiin waxqabadka gabdhaha waxaan hubaa beelo badan gabdhaha ugu jira baarlamaanka inay ka waxqabad badan yihiin ragga ugu jira haddii la leeyahay tusaalaha lasoo qaado ama haba la tijaabiyo waa la tijaabiyo marka uma arkaa inay tahay dhagax ama derbi aan la jibini karin odayaasha diyaara umahay odayaasha waa la hadlaynaa gabdhahoodii baan nahay dadkoodii baan nahay beelahoodii baan nahay u maleyn maayo caqabad weyn marka waxaan rabaa arrintan ah odayaal baa lasoo xulaya inaan la buurbuurinoo laga dhigin markiiba wax difaac oo loo diidan yahay haweenka inay ka qayb galaan odayaasha waan ku tashanaynaa wayna nagu tashanayaan shacabka soomaaliyeed arrintaas si fiican inay uga dhaadhacdo odayaasheena arrintaas inay si fiican uga dhaadhacdo inay nagu tashadaan inaan waddanka difaaci karno inaan dadkeena difaaci karno inaan dhaqaalihii iyo nabaddii u horseedi karno xaq baan u leenahay soomaali baan nahay beelihii baan ka mid nahay qabaa-iladii baan ku jirnaa ma rabno in nala takooro marka waxaan ku baraarugineynaa ama aan idinka xataa dad walboo soomaali ah aan kacsanaynaa
أو ضياعش إن أدنى قبطان أو أدين كان أدنى حكسو قشان هؤلاء حقون إن ما أنت لصوه كما سنتر كوكسو الله بندونا حليمو سيدان كور قبنو لخنك سوماليا ويقو أدكته إن هاوينكا قبائل كويسكا صهر مريان مركي أي متلاتك هذا الآيان سيدان ربطان إن كوجة بيسان بورتاس إن هاوينكو أي قوان دبضان كهلان سياسة دا وإذن كوهر قدبان وما سنت هاي ورطو مركو أور ريسو أنايا وحنكا من هاي برشادة صوماليات لح تستوركا أي برشادة كويشيسي الورد نسير ربو دولدا وحددكو أي وحكور نستان أما الدولد أي كون نقضان وحيرك أي لكتان كالهاجية أما وحكور نستان كران محوقة هاي وتستوركا محاد دي دايا إن بقول كيف الصدم ونقض قدم تستوركا بقول كيف الصدم وسيدة مدحوينونا ما أنت هم باليدي وهوينك أدري وكسو هذا القاضي وونا شيء إن دولته حتى مايا مايا معناها ما قاضي دونتو إن قبائل كينا دولته إذن كما دوني دونتو مايا وحنك وضع مدحوينها تستوركو إمانا برلمان كان تستوركو إمانا تستوركو هو متصو مالذا أقول حيا معها وح ليري رجع إسكاله معها وح ليري قفه بالبع إسكاله معها وح وشخص ليه هي معها مركا إن محام عنها قذب بذك كله أرضن تستوري كده قذب ككلي هاي هوان ككل هاي الحقوق ذا ذي لنا هاي كوتها ذا الشيء هاي معناها أي وحكوه للهاي أنا دو تستوري لي هاي سي شرعيا اللي وجود ذا لها محا أنك الله بقول يتدوات شم شرعي إلها ليا أله وشرعي دجياء أله إن نودي دي إن قضب كاسي لقدره تستوركو وشرعي النقضه إنتا معركتها إن أي نقول لهيد كوتدان إن لبريو وبكوس إنتا سو صنو اللي سوو دي برنامج كان أي مرور ببقول كيف صدن إلا قرو تو قرو وانك صوف بلاو قرو تو كي قال كعيو انتو دم بقول كيف صدنا عد كستقوتك تهاد الحكولي بقول كيف صدنا الليذين هاي هي دشامية مرك وقوقوس والله بنا يا وحن سينا يا دنيو وحد إن بدك على لسان هوينك إن بقول كيف صدنا قوم داس سيدا هذا بحليمة إشي جاي سو دستور كلا قرا أو لقى ديجو قدر دستوريا سي إيسن أسورة قلين إن لقى كربودو sidaan ognahay qoondo waxa loo sameeyaa waxa loo yaqaan minority group ama dadka ee laga tira badan yahay haweenkana Soomaaliyeed ayaga tira ahaan ugu badan bulshada Soomaaliyeed sidee ayaad u rabtaan in qodob dastuuri ah laga dhigo oo ay ku qoran tahay in qoondo haween ku leeyihiin la bixiyo bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxa way wax walba istaraatiijiye ayaa loo sameeyaa oo istaraatiijiye lagu gaaro waxa dadan qorin waxa ku socota ee qoraal dhuqnin waa gabi dhacleenaysa way aragnimada gabdhaha Soomaaliyeed ilaa 60kii ilaa ay hadda ay qaateen ayaa waxay u sheegaysa in ay wax qortaan oo waxaan constitution-ka waxay ugu ordayeen waxa waa 60kii marka laga soo qaado 68kii hal xawiyeer soo gashay xooga ayada baarlamaanka laga saaray ayadoo 6 bilood fadhido marka waxa koontada ay u rabaan waxa waa nin libaax qaad bartay dhig waa ku ceeb ragan ilaa 60kii maamulkan iyo dowladnimadan ku dhex jireen oo doorka haweenku ay ka maqnaayeen marka hadda waxa waa si gabdhii ay ku soo gaaraan waxay ugu ordayeen ugu waalanayeen kontadan waxa waa dhaqaalihii waa lagaga hormaray waxbarashadii waa tan dhaqankii uu hoos u dhigayo wiilkii gabadha wiilkii iskoolka la geeynaayo marka si ay u soo gaaraan mararka qaarkood حقوق معناها حقوق ذا هذا حق درك الجلاي ويلكي أيها حدنا بسط في نقونيسا مركز أركت بلشدي إن تاسوس سنو الكوجرتي حد جدو مركز أنك هدو حواي عيرينك قرشان نود دكسو حواي سنة ما أنت لبض كن ليح إتو منك إن عيرينك وحقوقك لقيب سنة دنيا سيدا وحلقوا قيب سنة يو وقاب بيلات beelaha Soomaalidana waxay dhaqan ahaan waxay u aaminsan yihiin gabadhu reerka ay u dhaxdo in ay ka tirsan tahay taas miyeysan gabdhaha reeraha kale ay qabaan oo kale miyeysan odayaashu xaq u lahayn in ay yiraahdaan gabdhaha waxba uma dhiibanayn ragga wax walba gacanta loo galiyo
taas waa soo arag mar idaga allah dago soomaalidu kuma maada mar labaad idaga si anaa dagan waxa waa beelaha okay waa anaga waxa waa beelahi waa ogolnahay lagu qaybsado hadda ila one man one vote ma gaarin beelahi waa ogolnahay waxba kama qabno laakiin 275 markii la dhaho 30% oo constitutional ay noqoto oo ama ay noqoto wax sharci ah oo inta laga soo dhigo hindisi sharciyad baarlamaanka ii ansixiyo oo 184 mudane ay ii ansixiyaan 2016 83 cod banaankan dhigana aniga oday liigi ma dhiibaa isla su-aasha may wax yaran ku darsanayaa iga raalli ahow intuu dhihi lahaa aniga hal kursi oo qabiil hebel ku soo toosay haddii muxuu ahaa gabar aan sii marada iga dhicayso marada markaan ma noqonaysa alfalaaxa ugu dareyna mara keliya maaaaaisla su-aasha aan xaliimo siiyo haweenku hadday reer kale u dhaxaan odayaashu miyaysan xaq u lahayn inay yihaahdaan gabadhu maadaama reerkaas ka tirsan tahay xildhibaan iyo wasiirna uma dhiiban karo waa mahadsan tahay dunia waa yaa iga horumartay waxa waaye horta gabdhaha waa run reerna way u dhaxaan reerna way ka dhashaan sida ay wasiiradeenna sahre maxamed cali sheegtay aada baan u salaamayaa qadka ku jirto waxa waaye macnaha odayaasha horta waa odayaashanadi odayaasha waa la xisaabtamaynaa odayaasha waa hor fariisanaynaa odayaasha waxa waaye gadaashooda ma jirayno markaan garabkoodaan imaanaynaa wejigeennaan tusaynaa horta inaan wax rabno oo waxaan waxa iyagii ay yihiin ay qaybinayaanna waan u sheegaynaa micnaha dhaqan markii la dhaho wax gaar oo dhaqan ay u yihiin ma aha beel bay dhaqan u yihiin beeshaasi marka ay tirkoob ku samaynayaan ama deegaan ahaan u tirsanayaan dumarka way ku jiraan laakiin marka ay rabaan inay wax qaybiyaan waa ka reebayaan marka miniskan iyo balaskan socdo baan rabnaa inaan macnaha fiilooyinka dabka marka la qaaday waa minis iyo balas baan rabnaa si ay dab in la dhammaystiro dab ka dhasho wasiiradan dib ugu laabanaynaa waxaa la yidhaahdaa ama dad badan oo kasoo horjeeda xuquuqda haweenku ay ku eedeeyaan in uu yahay dhaqan ama ujeedo wadamada galbeedka ay wadaan oo gadaal laga riixayo dhaqanka soomaaliyeedna in lagu bedelo la rabo taas iyo rabitaanka matalitaanka siyaasadeed ee haweenka sidee la isku waafajinaya waa mahadsan tahay horta waxaan rabaa inaan isxusuusino annaga dad dhaqan leh islaam ahna waa nahay gabdhaha maanta leh xaqeena araasano xaq shisheeye ma raadinayno xaq wadamadan westernka ma raadinayno yacni waa ognahay waagii asxaabihii haweenka qaybta ay kasoo qaateen waa ognahay maa ku dayano waa laga tashan jiray hadalkooda waa qiimu lahaa ilaa waxaa la gaaray heer waxaa jirtay boqorad waqti dagaal la isu hortaagay oo dhiigbax ay badbaadisay waqtigaas mshisheeyaa laga keenay annagana dhaqankii iyo diinteeni ayaa dhugsanaynaa maanta haddaan idhaahno bulsho caafimaad kartaa raadinaynaa in adeero ma dhaqan gaalaan doono haddaan idhaahdo gabdhihii waxa la baro gabdhihii ha ka qayb galaan maxaan ku idhaahdaa xukuumaddu ha ka qayb galaan gabdhihii bulshada ha u shaqeeyaan qof markuu mp yahay wuxuu u shaqeeyaa shacabka bulshada u shaqeeyaa gabdhihii civil servant ha noqdaan ma dhaqan gaalaa mise waa afqaa waxyaabaa la isku qasaayo waxaanoo dhan waxaan u naqaanaa indhaha ciis ugu shub waa ka soo qaybgeli jireen gabdhaha hore wax u soo marteen qasabi ahaan jirtay hadda tii waa baaba'day tibaa loo dhacay burburkan si looga kabto waxa aan raadinayna annaga waa caafimaad wax aan raadinayna waa horumar maanta hadday wiishin ay nabadii iyo caafimaadkii hadday jir lahayd heerkaan maba aanan la isla gaarin looga soo qabto yani dastuurka waxaan u raadinayna waxay tahay inay bulshada nala fahanto waa si degdeg wax looga soo qabto haddaay hadalladaada waxaa ka mid ahaa dadka laga tabaryaryaha keliya ayaa loogu daraa kooso ma aha haweenka waxay ku dhiban yihiin xaqdaro xaqdaro hadday timaadaan waxaa loo baahan yahay
positive محلها إن إن لو بيركلي لوس ماي affirmative action. وما سنت. ترى ماركي لابد على ما يصير إيه constitutional لابد على ما تري معها. ما كانت ماركا إيه هو إسكبر بوجاندو وحن حي أوش شيء على كينا إيه أثقل أضواء معها وحلو بهني حلو. هذا ما سنتهي وخصوصا لابنا يهدي ووقت جايسا بحو الدنيا إسلا سؤالي هدي إنه دي بقول لابنا ولا ولاها أي هوانك وجيران إن أي حلال فربنا دورتك قبطان وحوانك كإيمان يميا مس سيد الله يذكر هذا يبا وح ودمر القلب هذا أي جدار كريح يعني توحواي هبرد الويل على القوة لط إسمالدكم مع ماذا marka ragan ku dooday waxa iyo reer galbeed laga keenay ibaal waxa waaye waa ismoodsiinayaan waa intaas waxay ku adkeynayaan riixida ay gabdhaha ku riixayaan gabdhaha ayay ka soo dhalatay waxay gabadha oo ka soo dhalatay waad aragtaa tadawurka ay hadda gabdhaha sameeynaayaan gabdhaha waxay u danqanayaan dalkoodii waxay arkaan wadamadii adduunka waxay arkaan horumarka ay gabdhihii kala sameeynaayaan adduunku waa la wada baxay waxa la tagay dibadihii la tagay waxay arkeen gabdho asaagood ah muslimiin ah wadamada muslimiinta hoggaaminaya posishana fiican ka jooga anaga fiir ragayaga u fiirso laamiga gabadha inay xaaqdo ama laamiga ay mijinjaada la fadhiisato wax kama dhahayaan inay muxuu ahaan meel ay shaah ku kariso wax kama dhahayaan حفيزي إن وح حقده وح كمط هاي مركي أي سهمي سياسة ما قال لي هي ورا ما هترجو ولي بوحيد هن قرنتو رجعت جد مبعيس بالفيري وح الصمينة example كنتم دير تكير لي دمنت يعني سيد دمرك إن كله وعي دخل كاس وإنا بدلنا ما أنا وحن ku dayanayna baalki wa ma santa fariintaad way gaartay gabagabadii waxaan siinayaa xaliimo waxa ku darlay aan waxaan ku daraya in Soomaaliya burbur bay soo martay dagaal sukeey soo martay masuuliyadda haweenka kuma wareegin hadda kaliya ma raadinay markii ragge inta carareen caruurti looga dhax cararay ama se ay la qaxeen caruurti iyagu masuuliyadii qaadeen ragge shaqo waayeen ayagu ama mijinta qaadka u gadeen ama koobka shaaha u gadeen ama maganacsi u galeen ama haweenku masuuliyadii qaadeen marka iyada ahayd cid ka tiri muxuu ahaa war rag baa joogay masuuliyaddan ha qaadina idinku fariista maxay ahayday waxaad xaquuq ku leedihiin raggiina marka raggu muuna hadlayn anaad xaq ugu leedahay halkaa fariiso muusan dhahaynin gabadha ilaa haddeer waxay la harjadeysaa ilmihii caafimaadkoodii ma haystaan adeeg ku filan oo dowladeed oo ku filan ma haystaan caafimaadkii waxbarashadii adeegii bulshada aasaasiga heli jireen oo dhan gabadhii baa la rafaadeysa marka xilligaas ayay masuuliyadda qaadeen laakiin maanta markii ayaga ay masuuliyaddii kale inay ku darsadaan ay damceen ay dhaheen waxaan samaynaynaa bal maadaama gurigii aasaaska waa masuuliyadda waa qoyska qoyskii markay gabadhii anfacday hadday damacday inay bulshadii anfacdo in laga horistaago ma xaliimo faarax godane oo ka tirsan hay-adda SWSO oo xarunteedu ay tahay magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose studiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayay ugula sugnayd sidoo kale studiyaha Universal ee sana Muqdisho waxaa ku sugnaa Duniya Maxamed Cali oo Duniya Arshaan loo yaqaano oo iyana ka tirsan hay-adda IDA khadka taleefankana magaalada Muqdisho waxaa si toos ah ugu jiray wasiirad Sahro محمد علي او اه وزيرد هاوينك اي حقوق الانسان كحكومة فدرالك اي سوماليا لما انتين باك قيب قلك برامجك واتكم هاتسنتين واغا داود يالغا بقبدا ينو كسور دواني بلسا دادكي ما انتا كهدلي اما مسؤولين تي هذا لدى كجيدية مناسبة دا سيوحا كمي دها قدام يكو حقينك بارمانك فدرالك اي سوماليا مهد عبدالله عود او هادل او هاوينك كل هادلي اي حقوق دودبا كجيدية مناسبة دا سي taas waxa weeye olaysiyada ka taagan waa wax iska macruuf ah in dib u dhac uu ku jiro waa wax la og yahay golayaasha oo fulinta iyo sharci dejinta
waxay bishii August 15-keedii sanadkii hore ay isla soo dejiyeen qorshaha lagu go'aan gaarayo oo runtii ahayd inuu ku dhamaado bisha December ee la soo dhaafay in lagu go'aansado hannaanka doorasho ee galaysa booskii doorashooyinkii loogu talagalay ee waqtigeeda ku dhici kari waayey sidee ka duwan oo habboon oo suurtagal ah oo doorashooyin loo qaban karaa dalka oo lagu soo doorto baarlamaanka taas oo ka sal ballaaran oo ka mug weyn wixii horay u soo dhici jiray oo horumar siyaasadeed laga gaari karo. Arrintaas runtii dhuudhac weyn baa ku yimid oo waxa weeye wada tashiyo ballaaran oo loo tegay gobollada dalka intiisa badan. Gabagabada barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, aynu mid iyo labo ka eegno dadka Facebook-ga barnaamijka aragtiyahooda kaga soo dhiibtay mawduucan oo aynu idinku weydiinay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan siyaasadda iyo haddii ayba yeeshaan horumarka ay samayn karaan. Ina Boore waxa uu leeyahay kaalin buuxda ayay ka geli karaan haweenka dhinaca siyaasadda hambalyo. Maxamed Daahir Faarax waxa uu leeyahay dumarku in ay guryaha joogaan ayay ku wanaagsan yihiin, mana arko wax ay ku soo kordhin karaan siyaasadda. Shire Cadde waxa uu leeyahay isna waxaan dhihi lahaa dumarku siyaasadda kuma wanaagsana, in ay iska dhaafaan raggi ayaa isfahmila. Intaas ayaan gabi ahaana daawadayaal kusoo gabagabayneynaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Idinkana waxaa suuragal idin ah inaad fikradihiina kusoo dhiibataan bogga barnaamijku uu ku leeyahay Facebook-ga iyo sidoo kale Twitter-ka. Gabagabada barnaamijkana, barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinayay dhanka farsamadana Khaalid Maki iyo Cabdixamiid Karsaay ayaa iska kaashanayay. Cali Naajina satellite-ka London ayuu naga taageerayay. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka 10:05 ay soo gaartana nabadgelyo.